marka hore waxaan ilaahay ka baryaynaa in ummadan u naxariisto oo roob iyo barwaaqo inuu u keeno wax la baryo ilaaha ugu weyn asaan ummadda dhibka ka saari kara binaadin la baryay meelna nama geynayso ilaaha waxaan ka baryaynaa in ma aragtay ummaddan dhibaatada colaadda iyo dhibka inuu ka saaro tan labaad waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya kuwa biyaha maamula iyo kuwa kale humanitariumka kale ah in ay gargaar degdega la gaaraan gobolladan saddexda ah gaar ahaan gobolkan gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba na soo gaarayso dowladda federaalka ah madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan xukuumadda oo dhan ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganayd ay ka soo barakacdo oo xiriir la geliyo oo lacag e v c loo tuurtuuro haddii la rabo waa goonigeedii ummaddan in ay baaba-ayso oo xeryaha in xerii dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeraay biyo la-aanta ay jirto wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabno inaan ma aragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan ma aragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay ma aragtay ay si degdega wax ugu qabtaan waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiri badan waay kumana baxdo meeshii loogu talagalay marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo sida qaldanna ku maamulo in lagu dabagalo naftigii baa u baahan tahay marka annaga waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha humanitariumkii iyo kuwa biyaha dhammaantood waxaan baaq ugu jeedinaa in gobolkan dhibaatada ka taagan oo hadda masaaka saakadan ah oo meelihii ugu dambeeya warihii biyaha ka dhammaadeen eelashii biyihii yaraa ku hareen ay isbedeleen oo nooc kale ay noqdeen oo aan la cabi karin dhibaatee cudur haddii ka dilaaci raba ayaan rabnaa in si degdega wax loogu qabto aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin.